madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo golaha wasiirada isku yeeray kalfadhi aan caadi ahayn kaasi ay ku ansixiyeen gobolnimada Gibile isla markaasina ay u gudbiyeen maanta golaha wakiilada Soomaaliland si ay u ansixiyaan in gobolka Gibile uu noqdo gobol dhameystiran oo ku jira xeerka gobolada iyo degmooyinka Soomaaliland shacabka ku dhaqan magaalada Gibile oo loo dhaxmarnay mikrofoonka ayaan wax ka weydiinay aragtidooda ku aadan gobolka Gibile ilaa ansixiyo oo noqdo gobol dhameystiran maanta waxaan soo dhaweynaynaa xukuumadda hirgelisay ku dhawaaqista gobolka Gibile masha Allah baanu leenahay alxamdulillaah in fara badan bay Gibile gobol sugeysay waxaana mahadle oo aad iyo aad aan ugu hambalyeynaynaa xukuumadda hirgelisay ee ku dhawaaqday maanta ka sugnaatay inay ku dhawaaqdo gobolnimada Gibile baarlamaankana iyagana waxaanu ka sugeynaa inay marka ay soo gaadho ansixiyaan dweyni gobolka Gibile hadaan nahay waanu mahad celinaynaa mudane Muuse Biixi Cabdi iyo golaha wasiirada golaha baarlamaanka waxaanu ku codsanaynaa inay noo ansixiyaan in badan baanu sugnaynaa in badan baa wasalana marinayay fadlan noo ansixiya madaxweyne Allah ku dhowro Allah ku dhowro waxaan kuugu hambalyeynayaa maanta mar haddaad gobolnimadii gobolka Gibile miiska dhigtay adiga iyo wasiiradaaduba aad iyo aad baad u mahadsantihiin waxaanan ku leeyahay horena way gobol Gibile way ku dooratay maantana way ku dooranaysaa diyaar baanu ku nahay guuleysan ku leeyahay waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha iyaga Muuse Biixi Cabdi Xildiid waxaanan ugu mahad celinaynaa go'aanka dhiirran uu qaatay xalay toole waanu ku barbartaaganahay waxaanan dal doonaynaa inaanu jecelahay inaynoo tixgeliyaan oo aynoo ansixiyaan baarlamaanka yaanu ka codsanaynaa halkan waxaan ka hambalyeynayaa madaxweynaha iyo golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka macaarid iyo maxaafidba waxaanu cod dheer iyo cod gaaban ugu diraynaa in lanoo ansixiyo gobolka Gibile gobolka Gibile waa laydin ansixinayaba goor kasta la yidhaahdo laakiin guushii xalay toole lanoogu dhawaaqay ayaanu hambalyadeedii wadnaa oonanu hambalyadeenan kalena seexanayn waanu mahad celinaynaa madaxweynaha iyo golaha baarlamaanka dhammaantood waanu hambalyadeenan hambalyabaanu leenahay abaalkii reer Gibile haddaad madaxweyne Muuse Biixi Cabdi aa wadnoo noogu dhawaaqdo waad noo guday annaguna abaalgudkooda waad naga helaysaa waanan dagaashay waanan naga helaysaa abaalgudkale waana ku mahad celinaynaa waxaan salaamayaa madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi abaalkaagu ma aha mid dhowdhow waxaanu ku leenahay goor kasta kursigu waa kuu diyaar waanu ku barbar taaganahay gobolka Gibile noo ansixi waxaan leenahay madaxweyne waad ku mahadsan tahay gobolnimada maanta aad noo ansixisay golaha baarlamaankana waxaanu ka codsanaynaa inay maanta cid aqalweyne ka qaataan oo taariikhda qori doontaan waliba wuxuu qabtay waxaan leenahay guul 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 gobolka Gibile gobolka Gibile wuxuu kaaga baahan yahay inaad u aslixiso gobolnimada waxa weeyaan gobolkii ku doortay waxa weeyaan gobolkii ku sara taagnaa waxa weeyaan anagu ilaa siiraanyo maanu ahayn cid kale maantana adigu baanu ku nahay laakiin waxaanu kaaga fadhinaa ilaa golaha wakiilada inaad noo aslixisaan gobolnimada gobolnimada noo ansixiyay aanu dhowrka sano uga fadhinay intaasoo dhan hambalyaanu leenahay intaasoo dhan aanu uulanaynay madaxweynaha idinku dhawaaqi ka idinku dhawaaqay maanta haddaad noogu dhawaaqday madaxweyne boqolkiiba boqol waad mahadsantihiin adiga iyo golaha wakiilada wixii inta ka mas-uula madaxweynaha hoos fadhida waxaanu leenahay inaad noo ansixisaan gobolnimada Gibile in badan bay idin quudaysay Biixi Cabdi Xildiid waanu kuu hambalyeynanaa gobolnimadaad maanta noo ansixisay golaha baarlamaanka iyagana waxaanu ka doonaynaa inay sida ugu dhaqsaha badan la noo ansixiyaan madaxweynaha waxaan leeyahay maadaama aad noogu dhawaaqday alxamdulillah rabbil caalamiin madaxweyne waan kaa filaynay taa waananu kugu kalsoonnahay inaad ansixinaysana waanu ognahay sikiriye nuux ibraahim telefishinka cba gobolka Gibile